koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan aryaadhaha weydi salaama heergeed fadhiya waryadu afkaanaad shallaha u malayso waryaa aryaa garkaan adu qabto orgasho horhoo deb kor taagan igala hortag war goobta laguma caytamee ninkii akhbaar hayaaya hana siiyo maxaa idinku dhacay anaa war idiin haay waxaan maqli jira ma loo dhashaa waddani mase waa layska dhigi karaa waddani waa loo dhashaahe sideeba laysaga dhigi karaa waddani arararam waa ku codxumadaas eebbaagoo adigana lagugu dhaji maaye idhegayso waddaniyaalaa soo baxay war xaggee u socdaan ayga dhabjina idhegansadha gobolka shabeellada dhexe masaajid cali guduud maha la dhaho waddaniyaalaa ka soo baxay mujaahidiin macaawisley la baxay ee dulmiga inyuu adkaysa waaye iska dhicin u diyaara aaberiga xildhibaanna ugu tageen mugga haddii macaawisley baarlamaan soo booqahayoo la leeyahay dalkiinna difaacda milatariga xow qabaa mugga war hub isaanidan jeena mis mudanayaal intii ereymaa ka tabeen warnimayoo macaawisleyda bariga mudug ka dagaalanta xildhibaanno soo booqda ma lahan miya waa sugaynay shacabku inay qof ka qaadan doonaan oo ka dhidhin doonaan dhibaato lagu hayay marka waxaan dhihi lahaa awliya alliga intaa helo khayrumaddan ku jiro amay aayad iyo kutub laga aflaxay aqalada u yaal amay oogta hore allahu akbar iyo eedaan maqlaan qudubkaa u mudan ninka aasaya wuu eedaya ha eeda maahina afkana how dhaco dareen godoboo ha galee waxaan anigu la yaabanahay ninkan le mudug macaawisleyda ka dagaalanta waar mudug maanta bannaanbax ballaadhan baa ka dhacay oo dhallinyaro iyo isguul kuwii dhiganaya iyo odayaal aan loo kala hadhin waxayna dhaheen meeshan rag ma joogay aan isku tashanno oo aan guntiga dheesha isaga dhigno oo aan diidna dulmiga maalinba mid lagu dilaya ka mida dhallinyaradii ama waxgaradkii aqoon-yahanadii maxaa loogu jira dhiilaa tiriya guntiga haanta heesaga dhigan minay rabaan war reer gaalka ay bajaaj ma fadaano eran waradhaa war ma haysaane ra'iisul wasaarihii soomaaliya maanta sacuudigu waa mabaxay weliba boqor salmaana casuumaan layidhi hooqaayay wayga baxsada arrimahaas beesaa tiila waa raaci lahay war warka hayga dhex gelin waxaad raacaysa raace qadar waaba ogaynoo farmaajay qadarshaane imaaraadkiiyo qayrre ma iskilaafsan yihiin mase waa isku qayb war ma marantaa sacuudiga aadaana tiriya haddana imaaraadkaad ka hadlaysaa war asagana ma qaraabow doontay war qaran uu u qaraabayaa qof maahan iska qaraab tegey war heedhaha maalin walba anigu waxaan maqlaa 7 sano kadib waa markii ugu horraysay war dawladdan heerkan maanta taagan rag baa kiniisad u soo galay rag baa kitaab beena u maray qaar baa diinta dhan uga beeshay qaar baa ehelkoodii iyo tulkoodii wada gumaaday oonan ilaa iminka dab kala qaadan qaar baa amxaaro u soo wato 23 intaasoo kilomitir ha laga wareego u soo yidhi waa xaggay markii ugu horraysay ka tahay miyaa ikhlaaskii qul huwallaha loo akhriyo kuwii ka horreeyay madaxweynayaal ra'iisul wasaaraha xildhibaanaba soo aha war bal xaggay ka laadahay war ikhlaaskaadi sheego hayta dadkaas madeerow qurbaana hela rabaa ayaa bixi haayahe dawladnimo iyo rabitaan qofeed la isku rari waa war marka maanta nabadaa ka dhacda war ma haysiine war khayre ma tagay xeebtay dadku iskugu tageen warax kulaylaha jiray hal leersadeen war leersi maahana warkayga dhex gelin mareeshii salaah saaraa jirto 20 sano isdilay gacmaha isqabsadeen maanta nabada naas la nuugle naafo waarale inta dhabadu naas la nuuga kaleeda reey dadka beentaan ka dhaaf warnimaya war ana liyaabo dheegi dalba dhaga hadhuus maraabseed yaa leeri war mar kale miyaa la dhiibi rabaa war cadaada intuu ku soo dhaafay war tukarraq way meesha dagaalku ka dhacay waxba kale ma ogdiine damtii iyo dirigtii waa ka bilaabatay baa la yidhi Soomaaliland waxay tiri mar dambe beesha caalamka xabad joojin ka yeeli mayno aryaadaha ay xabad joojinta ku diidayaan oo dagaal ka faa'iidayaan war Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaan madaxweyne biixi ku amraynaa inuu garow nagala soo hadlo oo madaxweyne biixi ma Faysal Cali Waraabe amra gorma askari noqdo ma jiddo boowe garow bilaash loogu ma
imaan karo war baarlamaanka war culus baa ka dhacay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayuu xildhibaan fanax la yidhaha su'aala ku weydiiyey lahjadda mayga markaasaa wasiirkii wuxuu yidhi waxaad sheegtay ma fahmin wakhtigiina waa kaa dhammaaday hadalkuna waa kaa khasaaray buu yidhi cid kalaad la hadlaysa war af soomaaliga maayoonay maxaatiriya ka koobanya wasiirkii maayan goradaana madajay hirinaada qurbaha kanagadoy wasiir minenhaada war boosaasi kuway boosaasi naqday dhankaas war wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yiri wasiir xamarna u iman kara ma jiro kuweena ma aadi karaan uu yiri xildhibaan dhuxul wuxuu yiri dayni la xira ciidan maaha milatarina kuma arkarno yaa wasaaradda gaashaandhigaaba ku taale war ciidamada jagboontiyada jooga gaar ahaan booliska waxa ay ka cawdeen madaxda dawladda waxay yiraahdeen kooba ayaga ku xadgudba sharciga oo kontroolka aan dhigno turuska ku qaada marka hadiiba madaxdii aysan nidaamka ilaalinayn sidee shacabka looga fulin karaa walbana burufi cabdibile nin wata jagboonta u istaagi maayo war meeshu makii kumaanda faala leejaba mise waa la leeja agwaale bertuuti maya waa berima batul iyo serjita national official service maya aaku bisaata noon retornu war maxaa taliyana noo keeno tuurayda ka soo baxday afkiina ba garanayn war niman yahow waxaan daawaday feer dhex maray nin ruusha iyo nin cayrisha laakiin anigu waxaan la jiray ninka ruushka oo muslim qaalis ahaa waqow feerkiisu daanka kaaga dhace war adiga ha kugu dhaceen warka naga dhagayso muddo dheer ayuu ninka cayrisha bootaynayay oo yiri ninkan muslimka waa kuwa dadka qarxiya argagixisada daankana ka jabinaya ninka muslimka ana xajku ku soo ducaystay kadibna hadda wixii meesha ka dhacay waa la wada arkay ninka cayrisha bootaynaya labada daana laga jabiyay marka dambana yaaga qabtay asagoo leh ayaa laga jiiday war bootoolay waa la yaqaanaa weligiisba waxtar ma leh war horta aqalka sare kalfadhigiisu goorma furmaya maalin kasta dib u dhaca leeyahay war aqalka sare cabdi xaashiya gudoomiye ka isaga weydii war maamul goboleedyada iyo dawladdu markay heshiiyaan buu furmaya horta khilaafka xal ma loo laayahay war khilaafka qarash badaniyo war tutti waa indishi bilinati aryaadaha shalaxaadii caydan haddaanan idiin jawaabaah maxaa aruurtii lagaaya tigacaanaha uga cabtay islaantii soo cabatay ambara anaa qabay adigu ma qabin waxaasi waa musuqmaasuq ciyaalka caanood inay cabtaado nin weyn oo cidhal ah caloosha ha kaa casaatee